casharkan maanta waxaan ku baran doonaa eebbaweynaha idinkiis si loo caawiyo dadka lixda lixaad wax ka dhiman yihiin kuwa soo doonaya barashada kombyuutarka. Haddii ay ku joogaan xaafadda dad lixda lixaad wax ka dhiman yihiin ama aad taqaano ruuxaasna uu doonaya barashada kombyuutarka, adigana uu ka codsay inaad caawiso. Haddaba ruuxaas intaa niyad jabin leh oo aad ku odhanayd kombyuutar ma baran kartid cilladda haysta awgeed, ciladdaas waxa ugu dhacdo gabow iyo weynaan ama xanuun kale la soo dirsay. Haddaba ruuxaas intaa niyad jabin lahayd casharkan maanta ayaan usoo diyaarinay si ku baran lahayd dadka lixaad oo la'yihiin kombyuutarka iyo waxa la xiriira. Haddaba dadka qayb ka mid a waxaa jira aan arki karinin kalarada qayb ka mid a iyo qoraalada qayb ka mid a, sababta u arki waayeen waxay noqon kartaa da'weynaan ku timaada xagga inay tahay dhagahooda iyo araggooda ama inay tahay xanuun la soo dirsaday. Dadkaasi maanta ayaan ugu bishaaraynaynaa casharkan ugu wadno. Haddaba Windows 10 wuxuu leeyahay qayb loo yaqaano accessibility function. Accessibility function-kan waxaa lagu talagalay dadka lixaadooda la'yihiin si ay ugu bartaan kombyuutarka oo aysan uga harinin culumta la xidhiidha kombyuutarka. Haddii aad haysato 2020 vision ama maqalkaaga uu yahay mid aad u wanaagsan, adiga ku fiican tahay. Balse casharkan maanta waxa uu aad diiradda u saarayaa caawinta dadka lixaadooda la'yihiin. Dadka qayb ka mid a waxaa jirta isticmaalka kombyuutarka waliba notebook-ka ama laptop-ka hadba saa u taqaano isticmaalkooda aad u dhibaatada haysta, sababtoo ah notebook-ka ama laptop-ka waxaa la ysku ciririyey shaashadda iyo keyboard-ka ayaa laysugu ciririshay. Dadka qayb ka mid a way ku adatay isticmaalka notebook-ka ama laptop-ka hadba waa isku mida ka u taqaanid. Dadkaas Microsoft waxay ugu talagashay waxaa loo yaqaano Easy Access. Easy Access waxaa ka heli kadhaa Windows 10-ka. Windows ka horeeya way lahaayeen, balse Easy Access taa hadda uu leeyahay Windows 10-ka suu qalabaysan yahay ama loo soo farsamiyey ama loo casriyeeyey looma casriyeyn Windows ka horeeyey. Haddii aad tahay dadka khuyaalayaasha wax ku arka oo khiyaal la'aanta aan waxba arkinin, xanuun kugu yimaaday ama da' kugu timaada awgeed, kombyuutarka markii aad dhalka bacda aad xasuusatay in aad khuyaalihii aad soo ilowday, haddaba intii awalwali lahayd oo aad nixi lahayd ama kombyuutarka iska dibin lahayd oo aad ka kici lahayd, waxaa kombyuutarka lagu diyaarshay waxa loo yaqaano magnifier oo ah soo dhaweeye oo saacaddan iyo waxyaabaha halkan ku taxan dhammaantood. Haddii aadan ku arkin okyaalo la'aantiis okyaalihiina aad soo ilowday, magnifier ayaad samaysanaysaa, waxaana ku soo dhowaanaya wax kasta oo kombyuutarka ku dhex jira aad doonaysid. Haddaba casharkaas maanta ayaanu sharaxaynaa eebba idinkiis ee ku soo dhowaada mudane iyo marwey. Ugu horreyn waxaan tagaynaa sitinka kombyuutarka. Kombyuutarka sitinkiisa meelaha laga tago hore ayaan usoo sharaxnay. Markii aan tagno waxaan ka tagaynaa Easy of Access. Waxaan kasii tagaynaa magnifier. Magnifier waa soo dhaweeyey. Halkan ayaan ka dhigaynaa on. Si aad u jeedidba halkan waxaa noo soo furay warqad yar afar gees ah. Waa midda loo yaqaano magnifier ama soo dhaweeyey. Haddii hadda aan ka baxno halkan ayuu noo soo furay. Click dheh meesha doonta ayaa keensan kartaa. Haddii halkan aan dhiganno, haddaba halkan ayaa loo yaqaanaa magnifier. Calaamadan ku darta ah waa soo dhaweyn ama zoom hadba ka u taqaano. Calaamadan mainska ahna waa fogeyn. Kombyuutarku waa boqolkiiba boqol. Haddii indhaha wax ka dhiman yihiin soo dhaweyso ilaa heerka aad doonaysid. Falaarta kaxee meesha aad doonaysidna gee. Hadda waa kuwan saacaddii iyo waqtigii. Saan waaweyn ayay usoo dhawaatay. Haddii aad doonayso xoogaaba ku darsan kadhaa oo wakaas ka isticmaal halkan. Balaasta taabo soo dhawee, maynasta taabo iska fogee. Magnifierka markii aad soo dhaweyso oo zoom in soo siiso, falaarta waxaad dul geynaysaa meesha aad doonayso kombyuutarka inaad ka aragto. Hadda DSBC, circle bin, midkii aad doonayso ayaad falaarta dul geynaysaa. Haddii aad iska fogeynaysana waxaad taabanaysaa zoom out. Meesha alla meesha kombyuutar ha gasho wuu kudoo soconayaa. Haddii hadda aan galno start menu oo aan kasii galno sitting oo aan kasii galno display, sidaa u jeedaba nagama harinin magyar fayrki. Haddaba haddii aan soo dhaweyno casharka wuu noo soo dhawaanaya wakaas. Meel kastoo kombyuutarka aad gasho magnifierku waa kula soconayaa. Haddii aan kuusoo koobo casharkan, casharkana waxa uu badankiisu ka hadlayaa dadka da'da ah oo maqalkooda
يلحد وحكا دمين كواس ودوني برشاد كمبيوتر كا بل سوغا هاري برشاد كمبيوتر كا ظروف كنت ما انت اوغود حدي ادق وقرابة كلية هي اما وكل شيء روح لحيث اللي حد وحكا دمين روح اسو اد وتعال برشاد كمبيوتر كا حتى روح عن 10 كان ايامانتا وقف ايديا ايوير سوء برطا 10 كان اما حدي ادق اتاهي روح مرول باستعمالا وقيالها سوء وار كمبيوتر كا يوحيابها كله مالي مالما كمدا عن سوء اللوذي وقيالها ومركا تمدى حافيس كاي وقيالها احسوس طيب استعمال مغنفاير بر صاحب بغا ونفائده بشدادة.